السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدلهان تيم باخيارته هودا نجدا ونساي وامتي النجوم برتين وروحي نجسو قاريد دجانا دو سماري دو درتو يا عارف كين تي سكره وروك وحودي كيما يا حاول تتلفيش كيستار أو كل يا هاي مجال ده هرجيسة وحنا وركي دلوس عسين دونا هدي ربي مو أنا جو حمسة جام وحسين حمسة وا قد بدا وركي وكدا ودون تانا داود يا روح كمدا shan qof ayaa ku geeriyooday 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guud ahaan ba umada reer Soomaaliland hambalyo u diray sanadka cusub ee Islaamka xisbiga mucaaradka oo cid ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo colaadda ka jirta gobolkaasi Sool wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa waxay soo saartay sumad cusub oo lagu bedeli doono nambarada hore hadda isticmaalaan gaadiidka shirkadihii ganacsi ee gacanta ku hayay kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa si rasmi ah xukuumadda ugu wareejiyay akhyaarta hawada naga daawanaysa wararka caalamka naga soo gaadhayna waxa ka mid ah dagaal xoogan ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah dalkaasi Yemen waxa weerar lagu qaaday xarumaha shirkadaha saliidda ee dalkaasi Liibiya khiyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.